هدي اللي إني كهوس قاعد لا هدي اللي إذا لا جرن لا هدي اللي فهم لا أنو ما أنت وان جرنني وإذا لا فهم سنة وإذا لوجنة وإذا كهوس عرينا وانا إذا كنا شقينا وحرمنا وما أنت اللي سو جاري حلقي علماء عن مركز تا أو دل كان خطر قالوا أيها بتبادين جري دل كان خطر وكجرا دل كي أدو دي دين إذن كأيو علماء دي واحد صابر تي يكوي كسيه الرئي أيو دي دين هل قف إن لقى قالي سيو أيها دو الدولة دو حكم تاي أي كريستن تاي ما أنت وحو مريا أو أكتي إني مالو بوالا سعطانه إنت لقى حيي أو لقى حيي oo meela kale la geeyay in intaas kristan ay joogan oo ayagu la taagan oo dhawaa kristanay gaalanahay waxaad ogtiin intaas oo shiica inay joogan oo idan waligiin ogolaan maxaa waxa keenay markay arareen oo dalkoodi laga qaxiyay oo dalkoodi laga kaxay ayaa keenay maanta meel adag ay maraysaa markay halka markay gaadhay dinac kale dalkeena abaara ka jiray dhibaato ka dhacday dadkeena baahi ba haysta waxa la gaaray in la yiraahdo dalka iyo dadkaas dhimanaya cunto looma geyn karo jidadka la xiro eelasha la gubo waraha laga aaso waxa la gaaray in dadka masaakiinta beeraha beeran jiray la yiraahdo صدح جير بعد لعك بحنيس مركات جيت قاريسو مركات أبو ريسو يا مركات جوسنيس صدح جير بعد لعك قاضية وحي كانت يدد كان وح المليون أوقف الصومالية إنه ما أنت بركعية جود هذاك وحن مرينا مركا مير حلسو حساسا مرينا marka dalku halistan oo kala galo waxa loo baxsadaa in dadka culimada loo baxsadaa waligaa saaso culimada loo baxsan jiray ayaa ka celin jiray cadawga ayaga jihadi jiray ayaga diidi jiray maanta marka fikradda in la cadeeyo dadka islaamka muslimiinta ay Soomaaliye diinta loo sheego in saailkaas xoogga badan ay khatar tahay dadka isku wada qarinaya ee bar iska dhigaya laga dhiciyo ومسؤولية ساراً أولي الأمر أمداً أولي الأمر وحي هنا واتقاناً أولي الأمر كويهين واتقاناً سيفي عم بأذكر نيسا مدحوين إيري الوزاري كليا معها علماء كوكا أهل الحل والعقد ومسؤولية إنه وضع تالله إن الساراً وي ركو حانو باهن هاي مسؤولية سيران كصوبحي dagaalka ay dawladdu qaaday ay nimanka kula jirto waa jihad mar bidaraja ula hadafkiisu u yahay ama ujeedkiisu u yahay ujeed insani ah oo lagu badbaadinayo insaanka qofka insaanka ah lagu badbaadinayo laba lagu badbaadinayo aqiidada ummada Soomaaliyeed iyo la ilaaha illallah lagu badbaadinayo dhaqankoodi iyo fiqigoodi shaaficiga ah iyo culimadoodii iyo turaadkoodii ay soo dhaxleen iyo islaamkoodii lagu badbaadinayo waa mid lagu badbaadinayo midnimada ummada Soomaaliyeed waa mid lagu badbaadinayo dhaqankii ummada Soomaaliyeed iyo dawladnimadooda intaba waxaan qabaa marka fursad fiican inaynu haysano maanta hadii aynu isugu nimid kulligeen meeshii aad waligaa ku dhawaaqi jirteen oo dadka jirtaan wasay wuxuu socdaan way qaldayeen maanta in la isugu yimid mar hadii la isugu yimid deyna dadka hor kacdaan oo hor kacdaan oo calaamadan in hor socdaan aan u baahanahay waxa la soo gaaray xilli dadkii Soomaaliyeed ay marayaan sawfa yantahuna min haythu badara sidii loo soo socday ee loo soo socday ee kolba meel ka soo dhaca kolba dow ka soo dhaca kolba meel loo soo socday
waxay isugu soo subashantay isugu soo shubantay meeshii laydin kaga tagay baa laydin ku yimid diin i'tidaal leh walaaltinimo leh yaqiin leh ikhlaas leh tadarruf lahayn waa li ku jirin tawaaduc leh fiqiyeeni shaaficiga aasaas u yahay fiqi ahaan halkaasay baasha isugu soo dabashootay wixii kaloo dhan waa lagu soo gubtay waxaan rabnaa marka in halkaas laga wado oo ay culimmadii xilkooda isa saaraan faafintii diinta la bilaabo si xoogla loo bilaabo difaaceediina la bilaabo midnimada dalkeenna iyo ummaddeennana la xijisiiyo hadda aan idinla kaftamee dadku haddii ay soo noqdeen oo jidkiina lagu soo noqdeen dadka soo dhaweeya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin imaado aad iyo aadaan ugu faraxsanaan lahaa inaan idinla sii joogo aad iyo aadaan runtii ugu mahadsan tihiin xuska mu'tamarka sanawiga ah waan idiin baarakaynayaa ummadda soomaaliyeed usoo duceeya dalkan u duceeya annagana noo soo duceeya